قار كميدا برشدي يهلدي وكسو تشيدي مرحون دمي أحمد عبد الله محمد بيلي وكميدا ها عيدا مدي بوليس كدوان كو غريو دي بور تقعن لبا أيا مانتا مدهارات كسمي مقالة عرقابة وحانا حكومة دا مدحوين موسى بيها عبد وقو باقين إنسي دك دك شرعيق اللوهر كينو عيدي فالكي الحمد الرهر هاي لوقو باك سدي مرحون كاسي وليبا يا عيدي كدن بيسي وحان موشينا نادرين كيغا يشعور تيدا waxaa la dilay walaal kayo waxa lagu dilay gacan libaax waxa dilay gal xajis anagu inakeegu waa imeyno waanu u aareyna waana qana cidii naga dishay mag qaadan mayno magnama deeqdaanaga uma la baahlin lacag dad lacag aan haysanmanihin waxaan u aareyna ninkii ninkeega naga dilay hadaan la loo soo qaban oo aan dawladdu loo soo qaban u garanayna dawladdu way garanaysaa madaxweynaha dalka mudane muuse bihi cabdi wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay madaxweynaha shirqoolka lagu dilay madaxweynaha shirqoolka lagu dilay dad waa tamanihiin wanaagayaga aragteen xumaatada wali baad arag madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay shirqoolka lagu dilay madaxweyne inanka iyaga waa adiga sheegay wad og tahay cida u xilsan hawsha ku shaqule waa inay wax ka qabataa nolo keenay ninkii dilay cidii shirqoolka dhigtay waa in loo keenaa aan ahayn talaabada ay leedahay baan ka qaadanaa dad baqan manihiin dad waa tamanihiin wanaagayaga aragteen xumaatada wali baad arag laakiin waa arkaysan ay raajicuun halka waxaan uga tacsideenayaa dhammaan ciidankii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka baxay marxuun Axmed Cabdillaahi Maxamed Bile waxaan kaloo aan leeyahay ninkii ku istaagay Axmed Cabdillaahi Maxamed Bile ay jabhaddu sheegtay inay hayaan oo uu gacantooda ku xidhan yahay maantadan oo la jooga uu go'da weyn uu ka cabayay shaaha meel allaaliya meesha aad martaba oo kula soconaa waana kaaga aarayna waxaan kaloo leeyahay reerka Garxajis la dhaho Garxajis ma tihiin ee Gunxajis baa tihiin midka kale waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro cod baad xigtee xabad baad naga shaxaadaysaa haddaan gabayanahno nin la dilaa nin buu leeyahay midaas kaga aamusan iyo midani maaha inagayga waa la dilay soomaa laakiin kunina Gunxajis u baxay ilaah baan ku dhartay in aanay hadhe waanu aari doonaa kan aari mayno ciraboon balana inuu weligii madaxweyne noqdo lagama yaabo isaagoo dhanna way suukaayeen mid waxaan halka ka cabaareynayaa dalka loo geystay walaalkeen Axmed Cabdillaahi Maxamed waxaan u aarinaa Garxajis oo dhan waa noo sima yihiin Garxajista ceergaba waa joogaa mid la mid oo gaashaallaha baanu dilinaa suma wallaahi oo billaahiya intaan Axmed u aarinana wallaahi baanu marada casu furanaa billaahi baanu furanay wallaahi baanu furanay ceergaabo ergaabo ama garxajis baa ku haraya ama gobeya ku haraya wallahi billahi ya garxajiska ceergaabo jooga sheegaya waliba wallahi billahi ama gobeya ku haraya ceergaabo ku noolanaya ama garxajis baa ku nool haduu mid jooga baa ku hori mid haduu joogo waanu mararina wallahi billahi ya tallahaya ceergaabana adeero axmed wuu dhashay meel kale uma dhalan ma fahanteen gabigeeda waa marinaa wixii garxajis jooga kan sarkaalka meesha jooga iyo kan kaleba waxaa isugu kaaya keenay maanta waxa weeyaan inanka yagii la haybsoocay ee sagaalka nin la dhintay madaxa cagta laga saaray waxa weeyaan annaga way isugu kaaya mid garxajis dadna waan u xigsanayna dad waan u xigsanayna laakiin maanta waa tay eedan cuduma yaallo uma yaallo caruusada cuduma yaallo wallahi ka tahay halkan waxaan ka hadlayaa walaalkay Axmed Maxamed Dile dilka foosh xun oo loo geystay dhaawiciisana aan dul tagay taasana aan amidkay ka safreen nolosheena ka safreen isu dhiigiisu igu jira walaalkay sagaal nin aw dhimatay toban nin aw dhimatay waana loo aaraya garxajisow maanta xafadda bilowdeene xiniyaad ku dishay walaalkay banaanka ula soo baxa dhan hadlaynaa waan dhan hadlaynaa inaga kale walaalkay madaxa cagta laga saaray sagaal mula dhintay sagaal timashaysa kama xayo anagu axmed laakiinse waxaanu ka xunahay waxaanu ka xunahay anagu dil xumada loo geystay oo la haybsoocay ayaanu ka xunahay axmed nalashis cadaba ma jirin meelkiisa ku tuntunteen waase mid anaga garxajis noo taala taasu gabayo anana way ka siman yihiin cadabana waa dil naga calaamaayo
سقولوا جن ما هلا يهاي جبوية وقناه شو لو جن ما هلا لقي سلاك مساعد الله يالله مساعد الله لدو يو يجبوية وهو ثالا وميدو ثالا وقرا عين واسك حرة نادر نجبوية يا هبري يونسي يو يجروين هتا تقال خنوب بلا أمي كم هاد يدين هتا نص ما يصير لنا إرجابنا لا تكلان ما يو كيس وقت لا أقع سحبت كده فريا وين الله بحني يو ما يو ولكن ما انت لو ما يو بس والله اريا وطننا دوني ماينو وطننا دوني ماينو وطننا دوني ماينو ولكن معالي لا يرتعون نحرس ما انت ونقوه سيا وود انت لا قصر رقل نمي يقاس نمو كن انت عبسي اي كبقى يام بحق سارين كان حاجة سوى حد كبقى يسير نمي ينقو سوكو عقوه ما دو بسوي ذن حتى ميت كسي ما دو بسوي ذن انو نار يا انو دمانا يتكلاو بينا سير ويني حيلي مراشو ينقو حيلي حيل خلايا لو رجوالا ولا لا يميت كسم حاكة صار حسارة يقدر حاجة حبض وأنا قاعد حيسية قدر حاجة سواء نقارة إن كل جنس عقل صار رقم حاكة صار حسارة والله هنا الله قهري والله قهري ما يو وأنا كتشر هنا غير أنا هذا ما أنا أرك أنا ما أنا هنا حالك محاسبك كأي كأنا جاري دفاش حلو لا قست ورا الكيا حتى إنه ما هي أنا هوين كجوايا بنو عارينا نقا هوين نو عارينا رجع يدوم أربع نقا يسوق شرنا نو عارينا نين كاديلا يا جاري نلال بكا قاعد كاوي نلاش يسمو كبقى جاري دي سيسا قاعد انت عقب وجهك كسارك كم حنو قطع سيرين يا ويل كان يدد وهاي لما انت مضاننا انا ما هينو جبايا مرابو وانا نو عرينا ما يتيسو كدي عواي اسقى نال بو كدي عواي سر ما يتكاد كاد كاد كاريسا نين ما يدو اسقى ابو ما يدو لا يكون حريستان نكدم بين ما يسي عرو عرني ابو تخوشي يا وعلي الحنية ما اكو كوشي راو كل قلب تاغيي aya ninka suudaan ka noo xajooto waan toos ma u garayna bal xiniyuu ku jooga bal anaga bal xiniyuu ku jooga bal ceergaab baa ku jiray aa ku jooga garxajisowna anaga iyo gabooyina oo caruura oo odayaala baan u argudayna walaalkeen ta lagu sameeyay sagaal nin buu la dhinto isagii laga soo soocay waan u argudayna walaalkeen intuu mid ka nool yahay mid intuu gabooya ka nool yahayna waxaan ku yiri u noolaan maaya waan ka xunnaa walaalkay axmed cabdillaahi بلا دل كل أجيستي وأنا وار جودينا أنا قد مر عيا وار جودينا رجونا هاد هايس جاي نيكي ما راح أنت كسر يا ملا هايس جاي هايس جاي هايس جاي الربا الربا علي أبو طاهر وركب تلفيشة عالمي جهنم في بتشي في مجال ذا عرقابو